gudiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkar ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Karkar. Wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan Giiro oo SBC Qardho uga soo warrama ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan inoo sii eegaya. Deeqdani isugu jirta biyaha iyo raashinka noocyadiisa kala duwan isla markaana ay ku deeqeen jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Tanzania ayaa waxaa la gaarsiiyay 300 oo qoys oo reer miyi ah kuwaas oo ku dhaqan degmada Waaci ee gobolka Karkar. Qoysaskani la gaarsiiyay raashinka noocyadiisa kala gadisan iyo waliba biyaha ayaa qoysas inta badan xoolahooda ku waayay abaarta, waana reer miyigii u soo hayaamay goboladani oo xilligani ku sugan xaalad adag. Deeqdani ayaa laga qaybiyay laba goobood oo hoos yimaada degmada Waaci, goobta ugu horeysa oo degmada ka xigta dhanka degmada Dhahar ayaa waxaa raashin iyo biyo la gaarsiiyay 406 qoys, iyadoona qoys walba la gaarsiiyay burburi, sonkor, timir, saliid, halka hooyooyinka carruurta wataan la loo raaciyay caanaha carruurta. Goobta labaad ayaa sidoo kale raashin la gaarsiiyay 430 qoys. Sheekh Fuad Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha gudiga abaaraha Puntland, iyo Sheekh Maxamed oo wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Tanzania ayaa goobta hadalo koobani ka jeediyay. Saaka gelinka hore waxaan joognay dhinaca Shishe ee degmada Waaciya, aan dhab hal baan joognay oo dhinacaas maxaan ku leeyahay ka xigta dhinaca Dhahar ka xigta ama galbeed ka xigta ee Waaciye, waxaan ku soo qaybinay 406 qoys. Waxaan ku soo aragnay baahi fara badan, waxaan soo aragnay qof 7 tiro ariya lahaa oo 100 neef oo weydii u hartay. Waxaan soo aragnay gabar 18 neef u hareen oo tiri 3 baa wax iga cunay dhurwa, 15 baa u haray, 406 qoys baan ku soo qaybinay. Halkan waa dhinacii kale oo bariga ah, waa ceeriye weeye, halkaasaan joognaa 434 qoys, halkaasoo isku noqonaysa 300 oo qoys. Runtii dadku gargaar bay u baahan yihiin. Marka horeysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa jaaliyadda Tanzania oo mucuuradan runtii naga siiyey, maxaan kula iyagu noo keenay. Ilaahay ha khayr siiyo Sheekh Maxamed Maxamuud uu ka socdo iyo Sheekh Khamiis. Waxaa kaloo mahadin mudan tiimka caafimaadka ka shaqeynaya oo runtii xagga markaan tagnay aan ugu tagnay iyagoo qurac hoosti fadhiya oo hooyooyinka daweynaya oo dadka xanuunsan kliiniga siinaya oo daaweynaya xaaladooda fiirinaya. Halkana aan ugu nimid iyagoo qurac hoosti fadhiya oo ka shaqeynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maanta deegaankan joognaa waa Waaciya, gobolka Karkar, Puntland. Waxaan ugu qaybinay dad 402 qof ah oo intii la sheegay raashinkaas loogu qaybiyey. Inta dhimana insha Allah waa qaybinaynaa gaariga, weli qayb badan baa saaran. Maanta halkaanay noqonaysaa insha Allah, laba meel bay tageynaa. Beritan insha Allah waa sii gudbaynaa meelo kale aan aadaynaa. Waad ku mahadsantihiin, jazakumullah khayr. Gudiga maamulka degmada Waaci ee gudoomiyaha gobolka Karkar ayaa iyana dhankooda u mahadcelay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania iyo gudiga abaaraha Puntland, waxayna jaaliyadaha kale ugu baaqeen inay sida iyo si lamid ay u soo gurmadaan. Iyo jaaliyadda Tanzania oo iyaduna qayb ka qaadatay oo raashinkaana ku deeqday, biyo iyo raashin intaba waa la siiyey. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka ku nool ee Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha ee reer Puntland inay dadka walaalahooda oo tabaalaysan wixii ay kari karaan oo karaankooda inay ku soo gargaaraan oo loogu soo aadiyaan Sheekh Fuad oo gudoomiyaha gudiga abaaraha. Jaaliyadda Tanzania organization oo deeqotan walaalaha soo gaarsiiyey, arkayna xaqiiqdii baahida jirta, awalna meediyaha naga arkay, maantana na soo gaaray halka noogu yimi. Deeqda raashinka 300 qoys soo gaarsiiyey walaalaha tabaalaysan. Aad baan ugu mahadcelinaa, jasaakallahu khayr baan leenahay. Dadka kale oo muxsiniinta oo wanaagga jecelna waxaan leenahay, hawlka madaalay weli waa hogadi bahda caafimaadka gobolka Karkar oo iyaguna xaqiiqdii markasta dadka walaalahooda ku dhex jira oo daaweynaya. Qaar ka mid a qoysaska deeqdani la gaarsiiyay dhankooda ka mahadcelay deeqdani la soo gaarsiiyey. Kasoo jeeday gobolka Sanaag, degmada Fuqufuliyo, haddana waxaan joogaa meesha la yahay Waaciye. Maanta raashin baa la bixiyay heeshii laba haafiyo joodhaa iyo caaga saliida iyo laba xabo yar oo timira. Waxaas waa loo mahadcelinayaa dad umadda soo bixisay sadaqada oran iyo otey. Marka laga yimaado deeqaha raashinka iyo biyaha isugu jira ee la gaarsiinayo dadka abaaruhu saameeyeen, waxaa sidoo kale barbar socda tiimam ku howlan sidii adeegyo caafimaad ay u gaarsiin lahaayeen dadka reer miyiga, kuwaasoo shaqada ka haya gobol walba ay ku dhaqan yihiin reer miyiga. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.